iyadu ay maanta ku beegneed xuska munaasibada ciida fidriga oo guud ahaan ba caalamka laga xusay ayaa telefishinka aerial oo mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa waxay hambalyo u direen qoysaskooda qaraabadooda iyo weliba sidoo kale asxaabtooda dhammaan ba shucuubta islaamka ee kasoomay bisha ramadaan dhammaan daafaha dunida gaar ahaan somaliland waxaan halkan uga dirayaa salaan munaasibada ciid alfidriga awgeed waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka somaliland mudane muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenka mudane cabdiraxmaan sayidici sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday aabahay iyo xaasaskayga oon leeyahay ku ciida ciid alcaafiya dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda somaliland waxaan gaar ahaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi xildiid iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland cabdiraxmaan sayidici aad iyo aad baan dadka ugu hambalyeynaynaa TV-ga eryana aad iyo aad u mahadsan yahay. Kullu caam wa antum bikhayr taqabbal allahu minna wa minkum saalixa alacmaal dhammaan bulshaweynta jamhuuriyadda somaliland qurba joog qolqol joogba waxaan leeyahay meel kastoy ku sugan yihiin baciid mubaarak waxaan aad iyo aad u salaamayaa hogaamiyaha dalka ahna madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mujaahid muuse biixi cabdi iyo marwooyinkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Marka hore waxaan ciid mubaarak ilaahay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland xaasaskiisa caruurtiisa madaxweyne ku-xigeenka xaasaskiisa caruurtiisa intaa markaan ka imaado waxaan ciid mubaarak ilaahay ciidanka xoogga dalka jamhuuriyadda somaliland ee xuduudka kaga jira difaaca dalka ee nasiib u heli waayey inay qoysaskooga iyo caruurtooda sideenay la ciidaan innaga ina ilaalinaya ciidanka waxaan leeyahay waa idinla jirnaa qalbigaan idinku haynaa niyadda idinku haynaa. Dhibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Aerial, Hargeysa.